مدحونها سومالي لان موسى بيحي عبدي يوفتي اوهو قامنا يو ومال مهم بصو عضال الهولية دو كتشو قدل كامرايكنكا ايا حفلات حالي كرد عضي مقالة دا ارلكتون اي قبل كافرقين يا اي دولايات كام مقالة دا واشتون لي زي كراح اللي ددوينها سومالي لان اساقا او اساقيك لا يميد قبل دا مرايكنكا يو dalka Canada waraysi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da siiyay ka hor munaasabadaasi ayuu ku sheegay in Mareykanka in badan ay ka wada hadleen sidii ay wax wada qabsan lahaayeen Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse waxa kale oo kaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka Taiwan wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Soomaaliland ay ka wada hadleen takada saylac iyo waliba qodob kale oo qodista shidaalka Soomaaliland uu ka mid yahay hadaba madaxweynaha Soomaaliland arimahaasi ka hadlayo waxa weydii waxay la tahay waxay noo suurta galay maba qarsoono maaro walba shirkan galo iyo waxa aan qabsoono oo aan siidaysa af walbana walu siidaya demarka imka dhowr cishar joognay dowlka hawl baan ku jiray siyaasadeed oo dowladda Mareykanka aanu aad isu wareysanaynay oo aanu ka warrabnay sidii aanu xuquuq u qabsanahay dowladda Mareykanka waa taay laa meel dar ka taagan anaga de waxa noogu weyn oo dad kala hadla waa ixtiraafka iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaagay oo arintu waa arin Afrika kala ma doon lahayd de anaga waa laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhiga sanka waxa dheer u leeyihiin taa de waa la gaari doonaa Afrika naga roo waa la gali doonaa waa mise manadii dareenay waxa naga horeeyay maxaa la qabsanaa waxa ku jira si walaaks وهذه اعتراف وحكمه زي محل وقف سنة كان وخديسة هقالي مركا وحنا إن بدك هو هذا الله سيد وحلو وقف سنة وخنتي وحنا كدري من دي إن آد يا آد لما كاسي وقلوا لي سيد هو رأي هجري وهي آد أدنين أيان إن سومال لان أي تهي دولة حلقصة وحلو وقف سنة day kugu dambeysay in waxyaabo badan baa soo bedelayay siyaasadda ay noqoto geopolitics ka waxaan la yiraahdo in nacay kala duwan baad la kulanteen qodob iyo laba hadeen raahno waxa ugu waaweyn marka iskaashiga laga yimaado ee Soomaaliland maanta iyo Mareykanka la oranayo iska kaashanayaan horta waxa ugu weyn marka waxa la yiraahdo xeelad markay aad heystay iyo cid aad tahay horta waa siyaasadda ma soo afkarta marka siyaasadda ma soo afkarta aya xoolo qabsan kara laakiin meel aan taguud laga heshiinin taa xoolo wada qabsan kara marka waxa uu yahay tii guud laga heshiyay inay aad iyo aad u dhownahay oo labada qolba garowsan yihiin waxaan imka qabanno waxaan ku xigsiin oo kulan talaabada qaad waxaan ku heshiinay wax kamid ah oo koob ku ah Soomaaliland ilaan ka shaqeeyay iyo dowlad hore taa ugu horeysa iskaashiga saddex qodob oo waaweyn mid waxa dhaqaalaha waddanka waxay la socday tii ganacsiga ugu waaweyn dalka suuqaas anagu waxaan keenay qodobka halkan waxaan lahayd dad dhaqaale leh oo isku filan kara haddii laga qaado xayiraadda gandarrada ah ee leeyahay baarankeela waxay dhigtaan waayo xaal baan idin marinayaa wali ida anagu waan kala goyn waa idan kala bayrin taa horta iyadoo meel baan furay in ay dad kanu ganacsadeed maadaama ay dadacim karo oo isku furo lacag hayay inaan lacagtooda siyaasadda lagu xirin iyo wada shaqayntooda iyo waa qodob qodobkaasina waxay la tahay intii sii badnayd la yeeshii wixii ka dhimanay farsamaan xaal xaal u noqonahay waxaa ku xigtaa mar haddii xagga laga heshiyay baa mistarka yaanu dhaqaalo socdo oo taala dhammeeyo oo imigsi wacan lagu hadlayo oo ay kambaniyaashii Soomaaliland ee ganacsiga xoogga haya ka hadlayso tii waa talabada ugu fiican in dalka laga furfuro in dhaqaalaha aan la xiro oo talaba iyo waa mid haya waxa ka mid ah ta siyaasadda waa ogtahay taliska kolba maamulka ma haya talada oo isbuu ma saaran Ukraine baa ku furan loo la karo siyaasadda dowladda ku furan marka wax laga yaabo arrinta Soomaaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore la soo dhigo talaabada subaxda ay gasho laakiin maanta waxa muuqata qofka hadlaya waa inuu Soomaaliland Ukraine number one arrinta labaad aanu ogaanno waa dalka Soomaaliland wax la qabsan ta
kala hirgashay waxa weeyii waxa maleenaya uma dhicin intii ayna asuumeen labada qaleen kongreska iyo senatska labaduba sidoo gaarkood markii dambe iyagoo sudhan ay labada arrimaha dowladood ay qodobno sameeyeen ee quraacno sameeyeen ee aan wasifay qodobada loo sheegay go'aan bay soo saartay kuwii hore kongreska wasiirka kharashay u direen walaaqoodsi leeyihiin soomaaliland waa inad laha howlgasha ood hawlaheedisa haddana tira tabriyo ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dowladeena ashay ugu da-da weyn ugu dee xilkeed weynaa aada loo ixtiraamaasha ee guddoomiyaashi waa kuwa soo saaray biilka aragtay ee dowladda leh soomaaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya horta go-aano kaba inuu soo baxa horuba jiray waa talaabo hore eegis qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddex iyagoo wada socda afar hay-adood aqalka cad qolada arrimaha dibadda qolada amniga kaashaandhiga qolada dhaqaalaha ayaanu shir weeye wada yeelanay oo aada iyo aada moodaysay dadkay yuhuur ah awoosaceedu inay aada iyo aada uga dhawahay waan gartay madaxweyne taa arrimaha dibadda intaynaa ka bixin iyo qodobada mas-uuliyiinta aad la kulanteen haddaan kaa weydiiyo qodob kadib kulamadaa markaad yeelateen xafiiska qaabilsan afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogeeya arrimaha dibadda ee afrika qoraal twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga somalilan iyo maraykanka aad ka wada hadasheen kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda soomaaliya oo mid ah sidoo aragta qoraalkaka qorta gabadhaasi arrinkaa u soo saartay markaanu fadhiyeyna arrinkaa iyaga oo sheegtay mas-uulkeeda annagu haddaanu maamulka maanta taagannahay weli soomaaliya iyo manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli ereygaa hoos ka xaray weli annagu waxaan saaray meesha waxaan u nimid inaanu ictiraaf iska helno umanaan iman inaanu idinka codsi waxaana taray waxaan tara wa kahoreyd qaran baanu dhismay oo waxaa qabsaday waxaanu la qabsanaysa waxaa la yidhi haa laakiin de kulba salaad waktigeeda la tukadaay haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu mukhdaara ay adag tahay oo u baadiyay meelo badan in la maro idinkana adigoo adag tahay waxa aan ictiraaf ahay nama maro dee meelka idib waxay imikaan u qabsan karaan kuwa hadal labada dhamba qaasmid qarsoon mu ahayn inuulaba basiilkiisa u sheegtay way soo deysay imise xildhibaan oo labada go ah iyo imise dad hoo kale oo maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa hadalka adiga afkaaga ku abuurayn haddii lagu yidhaahdo waxaad inaan ka daba hadalna maxaan uga bahannay afar shan sani tirba ka hadlay iyagoo jamcay ka hadlay senatari iyo congresski tink tankoodii oo dhan baa ka hadlay professoradoodii baa ka hadlay marka waxaa lagu naayaa maanta maalintii halkaa barika joogi haa ma ahe dowladooda mushkaraya way iyagaa wada marka marka anagu dee kama la jawaabina waxba lagama jawaabo laakiin haddaa kaaga jawaabaya labada boosishan markaan fadhiyay war ka hadan annaga qodobka u horreeyan qolba kaa dirxay war maanta waxaan u baahannay itiraaf annaga markii aan caawinahay oon soo dhaafno annagaas dhisnay dimuqraadiya doorasho nabadgeliyo dhaqaale samayn annaga waxa iga dhisanay ee ma iskaashana waxyaalaha xanibada naga qaadsa waag taata aynu ku dhamaadna madaxweyne waxaad moodaa muddooyin ka dambe inaysa soo bedelayso geeska afrika marka la yimaado iyo dunidaba muhiimadaha dhinaca istraatiijiyadeed in awoodda la saarayo somalilan meel istraatiijiya ku taala marka dunida laga hadlayo maxaad is leedahay somalilan istraatiiji ahaan door noocyo ka qaadan kartaa isbedelkaas gobolka iyo weliba adduunka iska bedelaya de horta dadka ilaahay qolaba meel buu arsaaqada u gelaya oo meel dad baa ruu badan hela oo barwaaq ah oo khudaar soo gurta qaar baa meelaa rubo kadib degano ilahay dusoba siiyey oo nimcada ugu badan hela qaar baa macdan leh dortaa intaa way ilaatay roob waa leedahay oo reer abaar maaha ha kuwa yaraadee macdanna way ilaatay waa la ogay insha allah waa hadaa la bilaabaya waa ilaatay meesha ay ku taallaan waxaa kamid meelaha adduunku ugu jece maanta ugu daanaya ee maraba cunsurka adduunka oo dhan de wax iyaga inagana looga bahay soomaaliland haddaan nahay inaanu wax iyagaa ka faa'idaysano
qolba shaqeynaya oo soo jeeda qof ka tirsanayaa maanta waxa uu dowladahaa iyo dowladahaan iyo shacabka hanba saad diyaar baan waxa ka garata ayuu oratay hore tirsi oo wariye dowladu oo socda mid ah su'aalaha wala oo dadka oo doonay dadka shacabka waa kamid markaas su'aalaha oo diyaar haddi wax la qabsanaysa inay ka faa'iideysato hal qodob baan walba ku xiray inay su'aalaha dal xor ayuu maamula waxay maamulaan si tartiib ah leh ninkii taas ay ku adkaataa oo kala maarmayna haddaynu eegno hadda muhiimadii baad ka hadashay somaliland strategy aan meeshay degan tahay si aan ka hor qabno jibuuti oo somaliland dacalka ku haysa saldhigyo military baa ku yaalla wadamada quwadaha waaweyn baa jiro jibuuti haddana wato shiinihii maraykankii iyo wadamo kaloo reer yuruba somaliland saldhigyada military marka laga hadlayo inay maraykan siiso saldhig military ama wadan kaleba ay siiso inaba malayda kala hadlay si diyaar mooti horta deeb dal waliba markaad baqashadankaas waa xor ciddii ay wada hadlaan iyagu amaday gaarayaan een cid ka dhibata ku ahayn isaga xora annagu ciddaan wada hadlayno horta somaliland cid walba diyaar baanu inaa wada hadlayno heshiin wax kuqabsan laakiin heshiiska anugu waanu galinaa cid kale waxba ku yeeli mayno cid kale inuu dufreeyo oo dhibaato geysto diyaar mayno adduunkana cidnaba inaan anagu dhibaato geysano walaagays qabsi mooya diyaar mayno de markaa jibuuti waa dalu jaar nahay waynu walaala nahay isku af isku dhaqan wax walba dadkan xagtuli kala geyn wixii u koraana noo kordhay wixii anaga noo koraana wuu kordhaygana markaa anagu jibuuti walaageeda iyo waxu tara booyaana wax kalama ordo iyaguna waa saasoo kale dee dhulkuna waa inagu isuleyhi oo meel washeed oo camari karta iminka waxaan oo kambaniya maraykana isjiraya waa iscamareeno sooma dukayga wey geeska afrika hadduu heshiiyaan dowladu oo iskaashadaan adduunka iyagoo walaala oo mid waliba eeshay baan wadaagi lahaa lagu qaysanaya marka anagu jibuuti wixii noo kordhaa waa wax jibuuti u kordhay wixii noo kordhaa wax noo kordhay malayd kala hadlaysa diyaar mootiin haddii laa anaga hadda marka naga hadlaa taa ka jawaab doona waa kad haddaan u gudbo muddooyinka ugu dambeysay somaliland iyo taiwan aada bay isugu soo dhawaanayeen xiriir bay lahaayeen taiwan xafiis bay ku leedahay somaliland somalilandna xafiis bay taiwan ku leedahay isu soo dhawaanshiha taiwan iyo somaliland iyo weliba doorka ay ka ciyaartay inaad kulamo halkan ku yeelataan maraykan iyo dunida isu soo dhawaataan ma jirtaa waa dee adaaba sheegay hadday doorka ka ciyaareen oo jiray horta dee annaga iyo taiwan laba qadiyado iskuwadaanu leh laba dalona israastaan ayaan nahay iyo waxaan dhihi waaye aranka war weydinkan dhaqaalaystay tacli ahaan hore u maray ee awoodda yeeshay ee barsaa u dabaalateen intaasoo sane waaye arrimadoodii dama baahna waa qulub waa ta kale dee maadaama aan isku daruufnahay dadka waa iska xignaa laba dadoo midaan la ictirafnaan baa nahay waan iskaashanay aada iyo aada waan isu kaashanay wixii ay aqoon iyo awood dhaqaale hayeen ma aada iyo aad bay nooga caawiyay anaguna intaa leg baan uhayna waxaa inaga baahda iskaashigaas dowladda waxba yeelayo midna cadow kuma aha midna mid kale u dareemaysa inay cadow noqdaan sida anagu anuga shibaanu qolo walba inaynu heshiya la jecelay halkaa inay hawl ka qabteenna dee adaanu sheegay haddaad ogtay wagag xiriirka imika taiwan iyo somaliland ay yeesheen wayna ognahay taiwan xaaladeeda iyo shiinuhu xaaladiisa oo taiwan shiinuhu waxa aaminsan weli inaanay ka gul inay dalkooga ka mid yihiin waddanka shiinuhuna wuxuu ka mid yahay quwadaha adduunka shanta waddan ee golaha ammaanka codka fitoga leh ayuu ka mid yahay muddooyinkii ugu dambeeyeyna geeska afrika iyo afrikaba uu kusoo fiday ma isleedahay cadhada shiinuhu ka cadhooday xidhiirka taiwan ee somaliland la samaysay iyo somaliland oo raadinaysa ictiraaf in dadaalkii somaliland ictiraafka ay ugu jirtay maadaama taiwan marka laga yimaado shiinuhu quwad leeyahay inay saameyn ku yeelan karto dadaalkii somaliland is horta cadhada hadduu noo hadduu inuu cadhoodu anaga noo cadhoodee xag noo mala dal madax banaan oo cidi doonaan le xidhiir yeelayaanahay su-aashu waxay tahay hanoo cadhada hadaan isaga waxyeelay haddaana waxay is yeelin dee anu ma hubay hadduu cadhadaas taagal ma arko haddii maanta diyaar warman shiilay inaan xidhiir waasa la yeelan anagu maanaan la xiraafi dee china taiwan haddaanu cid ictiraaf anagaas ictiraaf lahay marka dee china anagu bosinkeedi siyaasiga ah taiwan jimcada qura wax samaanaankeed awoodaadda waxayo
marka waxa ila tahay halkaa inaan wax dhibaato aniga sheena dhexmara aan jirin chayna isoo noo baahay anaa oo baahan in xulkay wareysanadana waan jecelahay wax dhibaatoan u hayno isaga saasiga markii rasheen saan taywaan ruuxinay ay ma rasheero xilli kadib ma rasheen insha Allah wagaad in internet haa ka bixin madaxweyne in muddo dhexda ay wax soo baxday in taywaan qudista shidaalka Soomaaliland shirkad taywaan laga leeyahay sameeyayso in arrimaha shidaalka qudistiisa in muxuu yahay heshiiska la galay in sasu bilaabmaya wuxuu bilaabmaya Soomaaliland waxaanu haynaa dhul ilaahay wax badan dhigay haddii shidaal tahay haddii macdan tahay haddii kalluun tahay haddii xoolo nool tahay haddii dad xitaa u arbisan ganacsiga oo dadka ay waxay aad u yaqaanaan shaqada bacshirka dadka su'aalaha lagu weydiiyo taariikhiyad haddii aad su'aal weydiiso waa asal gaar ah taasina marka cid kasta oo anagu aanu ka faa'iideyno qofna macdan soo saaraysa ama shirkad soo saaraysa oo dhaqaale ahaan naga caawisay farsamo ahaan waa soo weyn taa waa soo dhigtay heshiis loo wagalay waana bilaabaya dawlad kuma tii kooba bilaabayna sababta dhexdiisa waa gaag in shirkadaha horu jiray iyaguna ay soo kale sahamin ka bilaabay shidaalka Soomaaliland shirkad Channel Energy loo oranayaa kamid ahay waa heshiis iyo channel iyo qoladan een hisano oo shirkad kale kaya kooda waa shirkad shaqo kanu waxa ay dayso iyo tayo badan wagaag in hadaan soo noqono in dhinaca Soomaaliland gudahaaga gaar ahaan imka dad ka dabarbaro kale Soomaaliland waxay heshiis la gashay DP World in wajiga koowaad ee dadka maalgelinteeda uu soo dhamaaday in dhawaan baa la furay in dadkii in Ethiopia wana ka warqabna oo waa wadan aan dadka lahayn oo muddo magaranaysa Soomaaliland marka laga yiraahdo dadka dabarbaran isticmaalaya meel kale ba heshiis bi hore ugu jireen heshiiska 1919 ka dadka dabarbaran wali heshiiskoodii wali ma sidii ba saamigoodii mise waxba iska bedelay ma aray arinta wada hadal kale aan hado si sharci ah loo eegay waqtigi iyo waxba ma isbedelay markaas si sharci ah loo eegay heshiiskaasi hadda wax ku kordheen hadduu kabaashka baxayo hadii wax la dii loo eegay waa arin sharci ah dii loo eegay waayo waqtiga muddadii la doonayay inay bixiyaan lacagta way ka habsadeen marka hadda xaqii dibi weerdi xaqayayba ee intii aad ka diwaadisato waxba ma isbedelay marka arintaas arin technical ah qoro ku shaqalay xagga sharciyada qaalaha waa ayaa gacanta ku hayay way intii aan Ethiopia dadka ka bixin in wararba soo baxay xilliyo kala duwan tilmaamaya in Ethiopia ay danaynayso dadka seela een qorshooyin baad ku tagtay aad sababa ee resursaaray Ethiopia baad saragteen ee labada dhinac wakiila jira xafiisa u furan inaba ma jira xiriir ay Ethiopia Soomaaliland kala soo sameysay dadka dash ma resursaara afkisara ana waxa uu weeydo maxaanaga noo geeyneysaa wuxuu sheegtay in ay dacaad uu kula furay labada oo wali waa maartay taas yar uu qoro oo dadkan mid u aad u faafaya ilmiyi noqdiin horo balada inta badan ka amuray wararka aanu ka soo xignay warar la sheegay waxa tiraahdeen waxa waxaan jeerada ka sii diisanay warkaasi dawladda Ethiopia xageeda ee ma kale salaad jooga xagiisa waxba kaba jiraan hadaan qaar ka jira mana dhici karto waayo Afrika waxa ku fadhida xeerarkii isticmaalka marka xadkii isticmaalka Ethiopia su'aalada waa xadka qulaha la adeeyay la jeexay ka u dhaxay Ethiopia iyo Soomaalida Talyaaniga la jeexay muran ma ka jira laakiin kan dhowr soo kibaal jeexay uu qoray waana wax caalami ah marka Ethiopia inay soo dalka Soomaalida soo duusho ee wax macquul ah ma tulo fariyo la yaani ma aqri gari karto ma iyaga soo saar ku yana madaxda baraa bisriga dowladisa ida kale hawshaan ida kale ma hadal ina ma aan ka hadal waanu way ogihiin taajirta priyon kan habeela shugul aan ku lahayn taajirta kan wada yana laga maqal waxaan ogeyn anaga dalka aan shaarkana wixiis wakak in qodob kale madaxweyne muhiim ah oo muddooyinka ugu dambeeyay isna soo baxay in magaalada Lascaanood dad Soomaaliyeed jooga waxaan ku dhaadaa sanadkii hore laga soo raray in dhici kala duwan baa ka hadlay hay'adaha caalamiga qaar kood baa ka hadlay gudaha baa laga hadlay arrinka go'aankeeda hadda ku yidiyada waddanka ugu sarreeya madaxweynaha maxaa lagu saleeyay taa adeyo waa sheegay horta barwasta Soomaaliya iyo Soomaaliya kala wada leeyeen
سوالي سؤال ما الله ودى الباب سوالة القرى في هذا المحارب سنته لحونك تاقينا عميلك عمصة مركا وحوي في أدو وحر تاقينا وضلنا سوالي لانا يا محاكرا هذا شرعي سوالة دانو حينا حركا وماكسا ايربورك لكسا قارب لك عليا وحوي قفكي سؤال سوالة دانو سوالي ووراك وانا سوالي وناقي حرب نوري لكن هذا سؤال درما مركا عدين نبتقريو يهور مر يسكاش نقرش قيسا واسو دوغا والله العظيم لكن قف كده وقتنا وابوريه وكسر هذاك لكن وقت كان كان كل شيء وحالو مري اولو سو حقتي ان جيران اي كل جيران هورا اما درا او دلك هي كصف واسا صوتري مغالا لسعان دوري ستيتون قف oo dadka ugu badan u badan asaano tirkaal le suldaan le chat le dumar ay rudri wixii dibleysha aan marka loo fiiriyo waxay ku dhex milmeen suuqa abuurma halka ku yaalay dadka dawan badan kooda dibilaal baa lahayn ma yahay dad doono saakira ku jira shaqada laakiin waxay noqotay in la ilaahdo meesha aanu kala galayno way waxa noqotay meel la ilaahdo dambiro dhab ku dhunta marka sawa abni ayaa loo raay lama xumaayn ka waqti ma u baahnaayeen ay ku diyaar garoobaan waa lama xumaayeen idaacadaha iyo buurinta qolada Soomaaliyeed maxay dawlad u noqotay aan ixtiraafsan waa dal kamid ah ayaa akhriyay kuwa warkooda noo dhibo oo waan is ognahay wagaag in adan soo gudbo dhinaca doorashooyinka Soomaaliland gudeeda in bisha November waxa qorsheysan doorashada madaxweynaha Soomaaliland ee dhacdo in doorashada iyo qorsheeda iyo qabsoomideeda hadda ku yidiyo waxay ka meeliyaan horta doorashada waa sharci oo day waqti ay midisay hadii force uu jiray maadana hal qaran baraga gaara oo wax ka soo qorsheeyso waxa ka hor iman kara xaalad ka hadba ka buu waxaan ugu soo qoray lama doorashay saaran lama doorashana sharci ismu saarin ee doorasho waqti ay soo saaray xisbiyadu waxa dhamaanayaan oo leeyahay ka dhacay December doorashada xubin waxay taagan tahay 13 muddo de toban sano ka hor baa la kala qorsheeyo oo ay la xisbiga la qorsheeyay laakiin durufihii doorashooyinka ayaa isku soo beegmay oo doorashada ugu dhowtay ee soo kala raray ee baarlamaanka la soo saaray ayaa taa wax ka dhisay marka sida sharci u dhigaya loo raacaya imika joon wax la furayaa ururadii oo la furayaa tartanka haddii marka doorashada markii la qaadi lahaa saddexda xisbiyad soo baxa ay tartamayaan iyada ay xulis ku dhawaato haddii awood dhaqaale iyo farsamo loo helo mar baa mid waqtigeeda la geli haddii la waayo shaqo go'aan kara baraga gaari laga yaabaa maadaama mucaaradkuna ka walaacsan yihiin doorashada qabsoomideedii iyo kala horinteeda inaad kulantaan oo wada tasho ka samaysaan si arrimaha go'aanad uga gaadhaan waxa su'aalaha oo gaaro waa laga hortagaa sharci umar wax leh war waxaan nala soo gudbaray maxaan yeelaa doorashada kan xurmo joola la qabta labada waa la soo ogliyay way soo gaaray hawl ma laha imika waxaan bilaabayna oo dhaqaalaha iyaga iyo hawsheeda la tixisbiyo urray waa la bilaabay hadday urrada horteed dhamaanayaan hadday dadada dhamaanayaan waa caadi saddex xisbiyo la rabo inay soo baxaan marka urrada tartamaan marka labada isku soo dhawaaday iyana xal baa loo heli doonaa aan qaran oo aan dhibaato lahayn waagag in wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya in muddo ay socdeen in waxyaabo la taaban karana badankooda xilliyo kala duwan bay hakad galeen in xaqi wax ka qadameeyeen halkay sartu ka qurantay amaba ay wax ka socon lahaa sartu waxay ka qurantay dadka imka xabar ka taliya wada hadal su'aalaha ma doonaya waayo waxa arkaan waxa lagu haystaan oo waa la ixtiraafay iyaga dowladda baa la yiri marka waxa rabaan baa inay ahaan dee waxa anaga dowladda yar la soo raaca ta iskaashi dowladda loo leeyahay taa ixtiraaf kii anaga ixtiraaf doonaa inay hadaan marka hore laba dowlado hayno soo yimid oo soomaali la isku jiray hadeenu duno aanu saadaa dhisnay hadee qoladii international qoladii ay dawladaha caalamka oo wareedka siiyeen anaguna kaayga anaga doonaan kalaamaan laan ayaa horta shaqada ku dhintay marka hadii laga hadla sidaas ku doodaa haye ina deegar qaataan baahay walaalmin madax xabar joogo la meel baqash laba dowlad soo doono hay wama marka la soo hadana gool baad waxa tii maxaad u kala geysaa marka ugu kartaan anaga wax kulanba ka bilaaba taas oo tan dacwadooda ayuu yow halkooda ha taagnaada anaga laga rabaa su'aalaha inaan aduunkan ku qanacnaa israaf inagu hore isbuujino
dad dawladda oo aduun ku baahayay oo xaqabsanayna waaba intaasu waxay naga yaalay wanaagu waxay raa wareeraha loo doodo hadii aynu duunoon safkaro waxaanu yaala tee diido ka dhagaadkaade deenna waxa ka dhagalaana warkooda yeeku diido sawaba inna waxa ka dhagalaana marka hadii wada hadalladii dib u bilaabmaan salaahan oo kale xukuumadda mudan imka xukuumadda Soomaaliya joogta dhowr jeer bayda wax isla fahmi weydeen kulan mar Jibuuti waad ku yeelateen hadii wax isbedelaan oo ama Soomaaliya inteedii kasoo dhawaatay Soomaaliland maxaa ka diyaaran ma sii wadaysaa horta Soomaaliya waxay rabtaa wax kasoo jireed oo hadal ku lumayso laakiin dadka waa hadal waa inuu isaguna wax hadal diyaar u yahay qof ayuu u boo hadal u haydin markaana waa inuu muuqato anaa ku xukuma oo la israaf ee waxa uu lahaa jiray dad isku dhul lahayd dadna asiin meeno marka ragii qoladaasi dadka maashiic kuma hayn badan ma sheega anuu sheego waxba saaro iyaga dhibana oo gurmad u baahan laakiin inta aan ka tarisa iska dhagalaada in ugu dambeyn madaxweyne hadda ku weydiiyo su'aasha ugu dambeysa abaaro kala duwan baa soo noqnoqday Soomaaliland haatan abaar baa jirta roob la'aan baa jira ka xukuumad ahaan ma jiraan qorshe aad samayseen ama tallaabooyin aad qaadeen madama ay soo noqonayaan oo lagaga gaashaamanayo dabarta ciidamada isbedesha abaarta way soo kordhay waana soo kordhaysaa marka waxa deeq nuur oo ka tirsada anagu waan ka diyaar garownay neetaagi qorshe waan ka leeyahay gurmadkaygana waxa ka garatay imika waxaanu qabnay imika caalamka wali haa idaa la sheegaya umar maayo wixii hawshaan ku jiray inaga soo gaareen wax naf loo weeyay wali waxa ku maqan yahay maxaa laga hadlaa waan hubsanahay farsamadii ay ku maqan markaana kuwa dambana wixii dadka loo qaban lahaa ee biyaha ka seelgayna waa ku fogaanay haddana gurmadkayga waa qaban anagu Soomaaliland dawladduna way daashay shirkadu wada daray ganacsadu wada daashay anagu isoo gol ayaa